السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمانة سحبتي غالية، السحابتي أنا غالية سيتهين في عانتهين من وقتين إلهي إذن كيس وإذي رجعنا من قصود الدنك جوبتان قير إيه فرحات لسود الدوالة والكم والكم اسكسونا قد كله ناكسن وماموانا إيه مركلة إيه شانل كياني ماموانا إيه السحابتي غالية. Welcome يا صاحبتي ان جعلايو مالك صد الدنك قصوك الشين جانل كأسو دوالة Welcome وفكي نوغ عصب سو دوو Welcome صاحبتي نهوري أذين كان اسكو سو نقد كلي اوغان اكسن غير اي فرحات لسو دوالة ما شاء الله مال معانو دوحا اذي لها سيستم كايس بدلاي سند قوا سند عصب اي سو دوالة نو سو دوالة Welcome خير الله إذا سيو سيستم كي ربعنا وحيدين كغشاب فيديو وفرتين أذين كثيرة توسك أيوه حرم وإذا سلامة خير الله إذا سيو لكن فيديو كم فيديو مال دقيتونا هن أنا كم مال دقيتونا ولا شيء إلا سو حريرت دون الدافع هذا أي مستقبل كده جاي صندوم تو عسها ولا شيء دنيا نسو هدو إلى هيك الرجال نقطة إنها سيجارة أما قاسة ولا شقية الدكورة وحسب مين فيديو يو أنا أقول مال متكين شانل كان كو قياسة أنا قفل بكسو هلي دون دات كينا بحيليهين أنا أقول مهلين ما هلالين يوتيوب نوا مال اسكا بلارن فيديو يذن نوا يالا أنا لين حينا بلا بكون رافسن سو بحا أمالايني غير الله إذا سي برنامج كان وحكا دقيسة هدا أودان سبوضة wuxuu qosayaa qofkii mustaqbalka ii baahan ee haween ah anigu rag lama shaqeeyo adinkoo raali ah ragade meesha fadhiyaan ee subscribe saartaan ee nala soo xiriiraan ee channelka la fadhiyaan meesha dadib malaha wixii ka faa'iidaan qeyr allah uga dhigo wax la cunay wax la cabo rag iyo dumar kala malaha talo anaga ku wada nool rag iyo dumar ma kala laha talo waati ilaahay marka channelka rag way fariisan karaan لكن أنا قصة قاسم اللي لي سحرير كرو حال الدنيا دراديت قفل بوا أرين كيس إن هو حل يا سما سو أنا قصة رجلا ما شقي سيدي ذبا لكن قبل دي بلان دي قتي وذا جي لوجين وربتو تلا تصارع نفقة يس ولو جبيا أفكان وحسن الله كان حلي كستون إذين سو قلا وما دانو وذا أذيب ويا مركا رغونا وما ديك مديهين لكن احترام سيجارة مليلة سوحيريبا غير بدن يفرحدان إلهي نوغد ويدينا دمانتين يسود الدواد قفكي نوغ عصب وفيديو غان حليلو فيديو غان ومسج عوغا اسبدلاكو إماضي سيستم كي هوري يا سيستم كا عصب اي دبيب اي دذال كي هوري وإيغل سوحيريري كرتين لكي وحلو داي سؤالها madama nambaradii hore ay ku jiraan programada telegram ka mail walba oo whatsapp ah ay ku jiraan adinkaan idin daayay adinka idin kugu deeqay qaybta ee private ka ee shaqada waan rabaa inaan wax idin kaga sheego insha Allah en system cusub aan loo sameeyay system kaasna waa system total private ah waa system ka idin dhahay gabadhii soo gasho waxaan dhigi doonaa habar yar isla tacaala dad rabtid ولكم بلانتا هذا ديكو هداد الربيني هابري اونقو نمبر هذا هورتا هذا هدا يالو وي نمبر هذا انا بلانتا لغا ديكو جري نمبر هذا تاك سي انكو غسوي قد بيو سيستم كوالا لها سدح نمبر هذا هاي ستان اما افر نمبر هاي ستان عن ايه كرا ايه هدك بعد نسي جوك تا عالا دو سو قلي دونو ادينكو كا قلي دونو فيسبوك يذا ايو تلغرام هذا ايو مقالا دا واتساب anna wixii su'aalaha adiga weydiin kartaan sida nambarka Soomaali weyn marka nambaradiina ayagu isla socdaan meesha idin soo gelin doona insha Allah arrinkan waxa iska leh dadka raba sigaar in looga shaqeeyo caafimaadkooda laga shaqeeyo farxadooda niyadooda dhiirigelintooda ayaa iska leh marka habari mustaqbalka hadaan ku dhaw video gan soo dhageyso insha Allah dhageyso waqti dheer oo socona program kaga ka dheer danteena waa dan ordeyso laakiin waqtiga waxaan fiirinaa intaan dhageysanayna wax intaan fiirsanayna wax maskaxda hadii laga shaqeeyo danta aan leenahay wax socdo waayo waa bil sii dhacayso haddii aadan ka gaarin waxba isdardari karo
marka maadaama dad badan ay ii safraan danta privatekana ay daneynayaan dadkii aan u hadlaya marka haddaad mustaqbalka ballan dhiga laheyd iyo haddaad dhigatay iyo haddaad i weyday iyo haddaad jeclaa laheyd in si gaara lagula shaqeeyo videogan adaa lagu diyaariyey karaalle ahow saacadu soconaa hadduu ilaahay idmo saacaddaas insha allah dantaada ugu naso anaguba saacaddan geliyey saacado badanna waa kasoo shaqeynaya youtube markii dib loo soo gelinayana waqti dheeroo qaataa uu upload ku noqdo marka videogu waa culus yahay messajka u wataana kasii daran maanta haddaada dhegaysa karin maalin kalood nasanaysid dhegeyso waxaa loogu talagalay intaadan dabiibka ballansanin inaad dabiibka wax ka fahanto hadduu ilaahay idmo marka dabiibkaaga inaad fahantid ayaan kaa codsanayaa ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin ducaa xaqu leedahay dantaadoo khayr allaha degdeg kugu siiyo dhammaanteenba duca layska mareebee gabar walboo jeclaysato inay isla tacaasho ama dalkii joog ama meel kale joog fadlan videoga adoo ku quseeyaa ee dhegeyso ani maamuwana waaye channelkaana idii soo galaa mar walbaan soo galaa u badi maalin walba inaan soo galo waxaan idii kugu adeegaya waa waxaan idin xasuusinayo iyo waxaad adinka insha allah ku tabayo inaad qabsan kartaan kolley waxa dantaada olredi waad wadaa amaba haddaba waa wadaa maalin walba waaga noo baryo waxayna la tahay inaan wax qabsanayno wax khayr la allaha noo qabtee marka intaas waxaa lagala jeedaa wax kastoo adduunka yaalana hadday dano kaaga xirantaa waa qabsan kartaa qaas ahaan haddaad taqaanid waxaa kugu haboon dad badanaa meel fadhiyo xayiran oo dan leh oo aan garanaynin qoday ka maraan runta haddaan sheegna wax badanoonan aqoonina jirto laakiin barasha nooga xiranta maanta xoog ahaan waa qaban karnaa guri la dhisa haddaan aragna waxbaa ka dhisi karnaa laakiin qod laga mara haddaadan aqoonin de guri ma dhisi kartid wax walba oo hortaada yaalana qof unbaa sameeyey hadday tahay gaari hadday tahay guri hadday tahay wax la xirto wax la cuno wax la barto qof walba waxba soo sameeyey sometimes dadka waxay sameeyeenaa u baahanahay talo tusaalo nafaqo dad kale waxay isku soo duduweenaan u baahanahay soo adiguba waa qaran tahay haddaad maanta malab gadanaysid malabka qofaa soo sameeyey shinnadii oo tabcaday malabkii uu soo guray beero samaystay somehow sancow samaystay soo business malab u helo kii beerta ka keenay iyo kii kala sii wareegay iyo warshadii sii sancaysay dhowr gacmood ka bacdi malabkii oo diyaarsan oo dhalo ku jiro ayaad adiguna suuqa soo dhufsatay adoo ugu xilanayo caafimaadkaaga ilaahay caafimaad ha noogu daro marka channelkan waa channel waano waa channel saaxiib waa channel nafaqo laysku tilmaamo marka haddii xataa lagu waanina caafimaadkaaga yaa lagugu waaninayaa marka dadunu channelka ku filnaynaa jiro aniga marka si qaasa waxaan u qabtaa barnaamijka dhiirigelinta caafimaadka marka sidaad iskula tacaali laheyd iyo waxaad gadan laheyd iyo waxaad cuni laheyd ayaa lagugu tilmaamaa marka dadkiina kama horsheegi kartid wax walba hadal walbana dadka lagama horsheegi karo qofkii ka horsheegi karo haddaan meel public isku aragno dabcan channelka haddaad saaxiib la tahay dad badanoo su-aalo i weydiinayo waad aragteen su-aashoodana bartaasaan uga jawaabay ayagaa marka usii xil saaran inay bal u raadsadaan xal ilaahay ka sakow marka aniga waxaan kugu dhiirigelinaa haddaan si publiga u imaado iyo si privateba naftaada inay muhiim tahay wax kuu wanaagsan raadso hadday tahay wax la cunaa hadday tahay wax la cabaa hadday tahay wax la marsanaa hadday tahay dhaqaatiirta iyo la macaamilkoodii adiga unbaan dhiirigelin kuu ahay wax la cuno iyo wax la cabo wixii ugu roon hadda haddaba wax waa cunaa sooma digsi baasta markaan karsano cunay aheyd marka waxa looga wareeganaa digsi baastaa inaad hadda xataa baasta cunaysid baasta nafaqale aada cunto marka wixii kuu roon unbaan aniga kula raadinaa wixii adaa gadanaysay
marka kaalmeyskaas waaye waxaan aniga si qaasa u bixiyo wixii walwal ka taagan yahay. Dad badan oo dhibaato laga sheegay oo nafaqo uun u baahnaa ayaa maanta dhibkii ka baxay. Marka ilaahaa ka bixiyey, laakiin aniga markaan wixii u tilmaamay iyaguna ay si daacada hawshii u raacdeen, ilaahay baa amuurtii u hagaajiyey. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaan. Hawsha igu badatay waa qiyaasi kartiin dad badanoo kula soo xiriiraayo su-aalo qabo, raba inay xal u raadiyaan cillad ay tabanayaan. Marka dhowr sano ayay sheekada socotay, aniga aan ku dambeelay maanta oo dhan qofu jawaab. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Waa fikirnay, waa isku noqonay asa tiim ahaan, dabiibiyo dadaal, keligay madaadihiyo. Waxaan go'aan ka qaatay marka ahaa inaan madaami idiin adeego inaan shaqada iyo la kala saaro saaxiibtinimada, waayo anigu waxa ila soo xiriirtiin shaqo ma wada ahaa. Waxaa gooni looga dhigay barnaamijka oo haddana loo sii durjiyo, loo sii durjiyey qofka inuu markuu maskaxdiisa waadix u noqoto, waasac u noqoto inuu iila soo xiriiro programkaanaan hadda ka hadlayo. Marka ku naso fariiso haddii aad jeclaysato inaad ila soo xiriirtidna nambarka cusub waa kaasa hortaada yaalo ee u dambeeya 263. Marka waxaad damacsantahay anigu maaqaano, waxaad igala tashan lahayd maaqaano. Kolay dadkii kaa horreeya qof walba wixii markaas arrine ee cusleeya ayuu iila soo xiriiray. Dabiibku waa wax private, waa wax shaqo ah, wax lagaa qarinaayo maaha. Qofkii ballansan karana cashirkan markaad dhageysatid ama YouTube aad ka dhageysatid ama intaad ila soo xiriirto aan kuu soo diro ood ku nasato ood dhageysato ayaa go'aankaaga qaadan kartaa meel walbood adduunka ka joogtid. Marka dadku waxay kala saari waayeen maamada markay YouTube-ka timaado dadka su-aalay uga jawaabtaa, gruubyada markay timaado su-aalay uga jawaabtaa, marka lala xiriirana dadka ballan dhigay tiraahdaa. Marka fadlan dhageysta, maybe anigana qalad aan ku lahaa inaan mar walba idin dhihin, waayo markaan kusoo celceliyo video walba aa ka maqasho dabiibii dadaal waa wax private ah, qofkan indhaha iyo dhagaha iska xanjaxanjeynaynin, waa fahmi lahaydeen meesha waa meel shaqo ah, ballantaada dhigo. Marka videogan wuxuu caawin doonaa dadkii horey ballanta u dhigtay ee waqtigii uu ka habsaamay oo aan horey u helin macluumaadkii aniga iga rabeen. Insha Allah wuxuu caawin doonaa gabdhaha mustaqbalka rabo si qaas in loola shaqeeyo siday u helaan programkooda isla maalintay ballanta dhigteen. Sidoo kale wuxuu caawin doonaa dadka aan ku tala jirin inay ballan dhigtaan maadaama waqti uu ii soo haray saan YouTube-ka idinkugu adeego oo maaragtay videoyo badanna idiin soo galaan, perhaps adeeg badanna idiin soo galo. Sidoo kale aniga iyo qoyskayga waana caawin doonaa insha Allah saan u helo waqti aan u nasto. Way videogan meel aan dhigaa, gabadhii la soo xiriirta dabiibkan waxaan leeyahay habari dib u noqo, YouTube-ku yaalla videogii waa kana soo dhageyso. Cashirkan qofan soo dhageysanin ma aqbalaayo iga raali ahoo, waayo waa inaad wax iga fahantid. Dadka inta badan waxay ku wareereen su-aalo badanaan qabaa, su-aalaan qabaa ay ii dhahaan ma ku filno codaan duubay ee WhatsApp yaallo, hadduu xataa saacad yahay kuma filno. Marka dabiibkan wax kaaga sheegaa, dantaan wax kaaga sheegaa, adiga insha Allah dib iskugu noqo, bal is xisaabi waxaanan ka hadlaa, horta ma kuu yihiin muhiim. Inkastoonana ogeyn dantaada iyo hamigaaga, laakiin is qorshey, ku naso programka, si fiican u dhageyso, maskaxdaadana insha Allah ka qorshey, arrinkaanan ka hadlaa, horta habar yar ma rabtaa. Wuxuu waa wax go'aan u baahan, dabadeed qarash u baahan, xasi lagu sugto wixii kasoo baxaya dantaadana u baahan. Waa cashir bixin, waa aqoon kororsi, waa micnaha adiga wixii ku haysto oo aad adiga xallinayso ilaahay ka sakow, waa wax dabiici aa ku xallinaysid weliba. Marka aniga wax dabiici aan tilmaamaa, runtaa layiri dadka way ka roon tahay, dadka way ka rooraan, laakiin way u roon tahay. Hadalka hadduu iga hafana ii raali ahow, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan.
dabiibka dadka wuu u roon yahay, laakiin way ka rooraan. Sababtaad u rooraysidna waa qarashkaa baxaayo, waa cunto aadan garanaynin, waa dhadhan qaraar hadduu doono, waa wax u baahan joogto in loo qaato. Marka dabeecadaada qorshee. Dadka qaarkood qarash dhib kuma hayo, laakiin dhadhankiinan cawda u jari karin, dhadhankii hore ayayna ka tegi karin. Marka cuntadeenna waa sida balwadda oo kale. Dadka qaar niyad ahaanay niyad jabsan yihiin ay leeyihiin, ejkan ayaan bilaabi karaa isla tacaal, ma awoodi, haddana ka hari maayaan. Waayo marka layla soo xiriiro, su-aal yaraad wadataa, hal su-aalna kuguma filno. Haddaad cudur rabto inaad ka caafimaado, hal su-aaloo lagaaga jawaabo, da qalbi diirsi unbay gashaa. Qalbi diirsi ayay gashaa. Sometimesna nafta intaas sabaysay sanado ayay kaa beerdaroobo. Soo saasoo waqtiga ku dhumaa. Haween bisaan la shaqeeyaa, laakiin gabadhii ballandhigatay ee soo jeeda dhowdhowjin caafimaad u rabto, kulli asna wixii u roonaa loo tilmaamaa. Dabiibku wuxuu dadka u suurtageliyaa ama u fududeeyaa in wixii nafaqaha kugu habboon iyo talo ah, talo waa tii Ilaahay, in lagu tilmaamo. Marka waagii hore, waaba waa ka dambeeyo, waxaa ku dhacay isbeddel programka. Isbeddelka hadda taagan 2021 kulli aad uu ila fiican yahay. Mustaqbalka hadduu ka sii fiicnaadana waa arki doonaa, laakiin hadda sidaan maskaxda ka qiyaasayo mid ka fiican ma hayo. Soo haddii runta lagu sheego waayo, ani ahaanteyda shaqsi ahaana waxaan aaminsanahay biyo saxbadaada looga dhargaa. Intii sanada ila socotayna waa yaqaaniin inaan jeclahay qofka in wax la deeqsiiyo. Ilaahay ubaa wax la deeqsii karo. Dabiibku waa sida baddi, sida badda u ballaaranta ayuu dabiibkuna u ballaaran yahay. Ilaahay kastako waxaa wax ka qaadi karo qofkii jeclaysta inuu wixii la sheegaba barto. Sometimes nafta waxay diidaa, ama marmar nafta waxay diidaa inayba wax isku taxluujiso. Marka dabiibka dadka ka mira maalaayo, ee maalin walba ku faraxsan, ee maalin walba guusha ka gaara, Ilaahay baa gaarsiiyee, waa dad jeclaysta inay badda ka soo qaataan nafaqo. Ani adiga waxaa laga yaabaa inaana badda cunno ka dooni karin, laakiin dad badana waxaa jira cunno ka doono badda. Ugu malaay bas lagama doono, milix waa laga doonaa, qudaar badda gudaheeda ku jirtaa jirto oo laga doono, waxyaabo badan oo kheyraadaha badda laga doonaa, oo haddana kala duwan oon hal iyo laba ahayn. Marka biriga iyo badda wixii laga helaba dabiibku waa kuu suurtagelinaa. Intaan kuu naqaano nafaqana ah. Marka adigana waxaa lagaa rabaa barasho. Haddaad la timaado ciladdaasaa jirto, ciladda hadda in laga wada hadlo laguma dabiib maayo. Waa ka sheekaysa karnaa caawiye beri saacado, laakiin waxaa la rabaa waxaad sheegto oo dhiba wixii u dheefa inaad hesho. Sidoo kalena Allaha kuu sahlay inaad gadan karayso, maaha in laga sheekaysto unud. Maanta oo dhan kelmado wacan oo la sheegay aad ku qalbi diirsatay, maaha wixii inaad heli karto. Taas waa markaan live soo galay iyo markaan barnaamijyo kale idiin diyaarinaa, waxaan idiin dhahaa haddaadan heli karin, xataa baro, qoro. Hantiye macaanay tiri Soomaali waa midaan hooy lagaa dhihin. Maasha allah, maanta haddaad taqaanid wax nafta lagu badbaadiyo, Ilaahay baa badbaado u lahe, ama caafimaadka nafta u fiican, dibri cidna uma baahnid. Waxaa laga yaabaa habeen saqdhaxay inaad hurdada kasoo kacdo oo isku duduwato wax kuu ah nafaqo ama caafimaadkaaga u roon ood adiga naftaada ku dabiibato. Kala fiican markaad xanuunsataba inaad dhakhtarka lagu geeyo, iyo haddii xanuun yimaado dembi dhaaf Allah nooga dhigee, inaad gurigaaga nafaqo taalo intaad isku duduwato aad adiga naftaada bal isku daydo inaad ku badbaadsato. Hadday caloosha ku xanuunto, hadday caloosha ku istaagto, hadduu madaxu ku xanuuno, haddaad korka cillad ka dareento, wax badan
ayaa dhici karo. Wixina waxaa loo baahan yahay wax wax tar leh, oodu cuntaa, oodu cabtaa, oodu marsataa. Markaas waa markaad adduunyada daldalaalkeeda aad wax ka fahantay, markaad adduunka la jaanqaaday, markaad sidii facaah oo kale aad wax fahantay. Marka haddaad channelkan saaxiib la tahay iyo haddaadan la ahaynba, wixii yaallo, wixii hore iyo wax cusub iyo waxa Ilaahay hadduu yiraahdo aan soo gelin doonaba ka faa'iidayso. Qaybtan hoose oon dadka u adeegana waa cajalad dheeroo taxana ah, ma soo koobi karo. Isbeddelka sanadkan waxaa yimid inuu qof walba la yimaado moobeel ka baxsan kiisii hore si nafaqo loogu shubo. Muddo dheeroo bilooyina laga shaqaynayaa cashirkaas, welina cashirkii waa socdaa. Waayo noloshaada waxaad cuni lahayd iyo waxaa cabi lahayd ayaa la sii diyaariyey. Waxaa ballanta u dhigatayba in nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka lagu soo rogo, dabadeedna aad u sii raasato. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka cudur markii loo raadinayo kiw ama dabiib markii loo raadinayo cudur, Allaha caafimaadkiisa keene, waa inaad ku tala gashaa adoo badda wax ka baranayo. Badda sooma baaxad ballaarno, waa adigoo sida badda wax kala soo dhex baxaya. Marka wax Allaale wixii kuu soo baxo barashay kaa rabaan. Haddaad biriga ka heshay, haddaad badda ka heshayba barashay kaa rabaan. Marka dabiibka wuxuu kuu howl fududeynayaa inaad wax barato. Sheygan waxaasi waxaas u fiican yahay. La say qofaa jilbaha xanuunaya. Qofkii jilbaha xanuunayeen dhaqaatiirta waxay ku dhaheen waa lagaa duri doonaa. Jilibka waxaa la sameeyaa maaragtay replacement, waxa weeye ruuga dhan baaba wax laga dhex bedelayaa. Masallada ruuga isku haayo ayaa dabco ama baaba'o ama dhaama joogo. Waxaa laga yaabaa qofkuna xataa ul qaato. Marka waxaa kaa dhiman nafaqooyin aada u fara badan ee suurto gelinaya Ilaahay idinkiisa dheecaanka jilibkaaga inuu dib u soo koro, xanuunkiiyo kaarka inuu ku daayo, wax la cuno iyo wax la marsado iyo wax lagu xiro iyo wax walboo lagu xeeriyo ayaa adigana lagu tilmaami doonaa. Marna haddaad informationkaa gacanta ku dhigto, haddaadan iska dayicin, weligaa wixii waa taqaanaa. Soo la say gabaraa hormoonka ka damqanayso, leebaladooda ma qurxano, caadadii ma waa tagtay ama waa joogsatay ama waa dhaama jooday, habari waxaa lagu tilmaami doonaa wixii kaa caawi lahaa. Laakiin adiga markii hore albaabkaa lagu furay, albaabka markii lagu furana waxaa lagu yiri waxaad doonta ka qaado. Haddaad hal shay ka qaadatana de hal shay aad qaadatay oo waa ka biibtay. Haddii kalena waa ogolaatay oo wax badanaa qaadatay. Waa waxaan limid lahayn cirka amaan qiyaasi karnaa, waa sida cirka. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa saan u howlgal, isla tacaal maa rabtaa, haa saan u howlgal, saas waxyeel, saas waxyeel, waxaasaa kuu daran iska daa, waxaana kuu roona doono, dabadeedna sii wad. Haddaad bogsootana ha ka cararin, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyana ha ka cararin, haddaadan ilmo inaad dhasho ku tala jirin ha ka cararin. Waayo intay naftaada nooshahay ee weli neefsanayso wax waxtar laad u baahan tahay. Allah noo sahlo, waxaan cunay waxaan cabnana Ilaahay daawaha noogu daro. Aamiin ya Rabbi. Dadyooga ajnabiga ah ma u cunaan isla tacaalka cunadeeda iyo dawadeeda dan baan leeyahay. Waxay u cunaan waa noolahay. Nololaan rabaa, xayaataan rabaa, caafimaadaan rabaa, arrimaha guurku ii hagaagsanaan rabaa, fahmadaan rabaa. Xayawaanku waxay u raadiyaan miraha kala nooc nooca oo dooqooda ah, caafimaadkooda ku jiro. Waana xayawaani ugu aqligaan leenahay iyo garashadii iyo garaadkaan leenahay Ilaahay ayaga muusin. Xirfadii yareedu Ilaahay siiyene waa ayaga ku ubax doonto oo ku miro doonto. Wii kala yaqaanaan dhirta midda u fiican iyo midda u daran. Laakiin annaga ma kala naqaano dhirta midda noo daran iyo midda noo fiican. Waa inaan isku howlayno.
dad badan oo Soomaaliyeed oo la shaqeeyo waxay dhahaan waxaanad ii soo dirtay way badan yihiin. Halkaas waxaa kuu muuqato inaanan wax badan anagu garanaynin. Adduunyada heerka la gaarayna annaga aanan fahamsanayn, laakiin aan rabno inaan rabnaanba u raadinoon adduunyada kaleba u tagna. Adba isweydii meeshii shaqo lagu sheegay iyo meeshii nabad lagu sheegay Soomaali way aadeen. Inkastoon sii jecelnahay wadamada aan ku badannahay si aan isku heshano ama aan isku garabsano, marka adduunyadaanaan joogno aan wax ka fahanno, sharteedana way leedahay, khayrkeedana way leedahay. Mar walbood howl insha allah u jaan qaadayso, ducayso, wixii kuu khayra ilaahay inuu kaaga sahlo adduunyadan waa bad, lama soo koobi karo arrinkeeda. Haddaad aniga ii saaxiib tahay oo brogaraamada idiin daadihiye ilaahay dartiis aad saaxiib la tahayna, dantaada wax u fahan, dantaada wax maaragta u raadso, cidi kuuma adeegi karto. Marka tala caafimaadaa lagu siiyey, allah bixiye caafimaadka, nafaqo u roon naftaa laguu tilmaamay, raadsashay kaa rabtaa. Marka qofka ballanta dhiganayo ama gabadha jeclaysatay inay ballanta dhigato, waa gabar rabtay inay waqti ila fariisatay ay danaheeda iiga waranto, si markaas iyada wixii u khaasa badda looga soo bixiyo. Ilaa brogaraamku waa bad. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay caafimaadka guud cilad ka qabaan, gabar madax bannaan oo caafimaadka guud cilad ka qabto inay ila soo xiriirto. Gabadhaas de la siimaayo, gabadha baby isku diyaarinayso, ilaahay baa bixiyee wixii u roonaa la siima. Hadday tiraa laakiin haa waa madax banaanahay, caafimaadkii guudna dhowdhoojinaanu rabaa, kan gaarna nafaqadiisi waan rabaa, waa caadadii baa iga tagtay inaan soo caadi celiyo, inay ugxaanta ii sii koraan, mustaqbalka hadduu ilaahay calaf siiyo habar yar waa rabaa. Hadday tiraada haa waa loo tilmaamaa cuntooyinka u roon gabdhaheenna isdiyaarinayo, iyadoon la sii siinaynin kuwa dareenka kiciyo, laakiin waa la baraa. Tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo caanahaasi, cunadaasi, qudaartaasi, waxaasoo dhan waxay u roon yihiin arrimaha xarakaadka gogosha ee iska baro, laakiin ha isticmaalin meel gooniyo dhigo. Kan iyo kan iyo kanna hadda iyo howlahaagu u roon yahay, hadday tahay wax la cabay iyo hadday tahay wax la cunaba. Marka aqoonta waa iftiina lagu yiri, beenna maaha, anigana ma dhihin, adigana ma dhihin. Inaad aqoon heshaana waa waxaa dadka kaga duwan tahay. Marka aqoontan nuurka allah noo saaro, wax khayr la kuwa fahmana allah naga dhigo. Wadamo badana waxaa jiro aamin ya rabbi dhir badan fahansan oo geedka qolofkiisa cunaayo oo ubaxa cunaayo oo miraha cunaayo oo geedka xididkiisa cunaayo, kana dhigan doono wax la cabay wax la cuno. Marka adiguba fahan, dhirtiyaa lagala baxay nafaqo si markaas dhiigu isku filtreeyo, subaga dhiiga looga baabi'iyo, caado maqan loo soo celiyo, allah soo celiye, dhiig la-aan jirto laga soo kabto, walwal jiro laga soo kabto. Maanta markaa fahantid wixii la isku dabiibi lahaa, kurbada ku haysa xataa way yaraanaysaa. Haddii ilaahay nuurka kuu saaro oo farxad isku maamusho sida adduunweynaha kale ay wax walba u quruxsadeen, waa waxay ku farxeen soo ma? Markaad fahansantahay dhirta kugu habboon, koob ku habboon oo kugu qurux badan, xataa waad ku shubani, waa buuxsani nafaqadii ilaa adiga u baahan, waa dooqaadi. Waxaan dooqaagi ahayn inaad buuxsatid maahayn, wax adiga naftaada dhib u keena inaad buuxsatid maahayn. Waxay ahayd sida adduunka ay nolosha u maamulaan ama u macaamilaan, inaan sameyno waxaan noo roon aan buuxsano. Marka wixiina waxay naga rabaan barasho iyo u xilasho. Marka habar haddaan videoga aniga kuu soo dirayna, fariiso oo cashirkan dhageyso, dabadeedna ka xisaabtan maskaxdaada. Ma u baahantahay isla tacaalkan, isnafaqeyntan, is-ogaashadan, dantaada dhan inaad dib ugu fiirsato adoon da-daadina ka tegeynin, cilada taaganna ka tegeynin, ma rabtaa. Mar walba waxaa idin dhahaa halqabsi aan ka dhigto, ubaxaan la waraabinin, ma nuuro. Naftaada ka soo qaad ubax. Ubax haddaad tahayna waxaad u baahan tahay waraab. Hadday tahay waraab information oo maskaxdii aad kobcinaysid, ilaahay idankiisa insha allah. Hadday tahay waraab nafaqo oo jirki kobcinaysid,
ood waraabinaysid jirkii. Marka wax walba oo adiga kuu leh dhiirigelin waa inakana ama aan channelka kuu soo dhigo ama gaar u hel, aniguna ma aqaan meelaad adduunka ka joogto. Qof walba meesha uu adduunka ka joogo Allaha ku xifdiyo, Allaha ku dhowro. Aamiin ya Rabbi, oo dhammaanteen Allahna dhowro. Guri walba waxaa la yidhi intii kululaysaa hoos taallo, kelmadda kale ma soo qaadan karo ficlamagan. Marka guri walbana wuxuu la burqanayaa oo u baahan yahay information. Hadday dadku wax ogolaadaan, laba cali isma aragteen ama laba qofood ma muranteen. Dadku marka isma ogolo, waxba lama ogolo, waxna ma raadiyaan. Maanta haddii qof xanuunsan yahay adduunweynaha kale maxaa la sameeyaa? Wixii u xalaal la raadiyaa. Xanuunkaasaa jiro, maxaa u roon, maxaanu cunaa, maxaanu cabaa, seen wax yeelaa. Waxaan arkaynaa annaga dad badan oo Soomaaliyeed oon aniguba aan la kulmay ila soo xiriireen, weligood cidna umay sheegin ciladdooda. Waayo annaga weli waxaan ku jirnaa xilligii jahliga. Maanta qof hadduu wax yar kuu sheego, berri laga yaabo inaad ku dhagahadasho amaba aad ku aflagaadayso ama aad ka dhigto qof xanuunsano si u ba'an. Adduunweynaha kale laakiin lama qarsado. Maanta cilada dhacdo, berri lama rabo inay ciladi soo noqoto. Waxyaabaha qaarkood xataa waddanka qalad ahaan ka dhacay way isku dacweyeen, waxay dhahaan sidee qaladkaa mar labaad ku dhacay. Hadduu xataa mar dhaco, ma la waayo qof qaladkan ka hadlo. Hadduu qofu soo baxu yiri anaa qaladkan ka hadlay, dowladda waxaa lagu eedeeyaa qof baaba sheegaye xeer ma la rabtid miyaa waddanka? Dadku ma inay dhintaanaad rabtaa? Maxaad arrinkaas maxaa wax looga qaba waayo? Marka si joogta ahay meeting u sameeyaan ama wada hadal iyo wada tashi u sameeyaan si qaladaadka yaryarka intay usoo wada ararkaan ay xal u gaaraan. Xal Allah keene. Marka naftaadii ayaa waxaa laga yaabaa wax badan inay haysato oo qaladaada oo xal u baahan. Haday tahay cayil, haday tahay caato, haday tahay xanuun, haday tahay hami, haday tahay wax un jiro, yaa soo qiyaasi kara wuxuu qof u baahan yahay? Afkeena Ilaahay dembi ka dhowr. Adduunweynaha kale dee Ilaahay ka baqi maayaan waxay dhahaan I'm not happy with how my body is. Jirkayga siduu yahay kuma faraxsani. Alxamdulillah, anaga waa faraxsannahay wuxuu noo yahayba. Waayo haddaad tiraadid jirkayga ma ku faraxsani, Ilaahayga ku qalqaa kuu caroon karo. Hadhowna adduunkaagu wuxuu geli karaa khatar. Marka seexeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, adigoonan dembi galaynin oo naftaadi eedeynaynin. Wixii yimaada ka soo qaad wuxuu Alla kuu qadaray oo amra. Ka soo qaad wax adiga lagugu itixaamay. Soo Ilaahay baryo, Ilaahu ii fududeede. Haddii aad hesho wax loo cuno iyo wax loo cabo iyo wax lagu xeeriyana, isla tacaal wanaagsan ee raadso. Adduunku waa wada nafaqo. Wax la cuno iyo wax la cabo Allah noo sahlo, Allahna noo daaweeyo. Facaa hadduu wax baranayo, dan adigana la baro. Marka programkeenan waa soo raadi kartaa, laakiin waa wax private. Haddaad qaybta private-ka aadan ka bixinna, qaybta public-ga igu sug. Qaybtaasaan imaana insha Allah. Talooyinka saan idinkugu wadaan, Ilaahay idinkiisa idinkugu wadi doonaa. Dabadeedna halkaasaad waxaad insha Allah ka faa'iidi doontaa dhiirigelin. Hadday dhiirigelin maanta waxay noo taraysan ilaa 2000 iyo ka badan oo video baa channelkan yaala keligiis. Caawi bari ka dhammaamaysid. Mar walba mid dhageyso. Waxaan ka hadlayay wixii ka anfaco ka qaado. Ilaahay idinkiisa channelada kale ayagana isla tacaalka wada, isdabiibka wada, isnafaqeynta wada ku xiro. Suuqa u bax, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay adiguna doono. Marka qiyaas dantaada saad guusha u gaartid, anigu saaxiiba ii tahay. Haddaad qof igu cusub tahay iyo qof sanada ila socday baa daa tahay, maalin walba dad cusub aan isbaranaa, saaxiiba ii tahay. Dantii kusoo leexisaa saaxiib inaga dhigta. Haddaad hadalkayga ka heshay, sidaan wax ku wada ka heshay, dadka iyo adeegaanu waday, xilka aan qaaday aad ka heshay, saaxiibada nala fadhiya haddaad ka heshay, maaqaana haddaad adiga na heshay oo YouTube-ka naga dhexeshay, iyo hadduu qofu kugu casuumay programka.
marka bliis noloshaada wax ka fahan. Si kastoo lagu caawiyaho iduu waxba kuuma qaba karto ilaa ilaahay jacayl isbeshala kuu saaro dantaada. Marka ilaahay weydiisa ilaa inuu nuur kuu saaro dantaada, kaligeen ma nihin. Qof walbaa dantiisa uu ordaa, adduunka saasaa loo wada yaacaya. Qof walbana wuxuu u ordaayaa inuu wax helo, qof walba wuxuu u shaqaysanaa inuu wax helo, wuxuu isku nafaqeynaa inuu ilaahay caafimaad ku siiyo 4 bilyan ee noo qorshaysa nolosha. Qof caafimaad qabo oon xidid xanuunaynina wadki uu imaanaya. Qof buko ayaan dhimanaynin oo soo noolaanayo 3 laab. Qof xanuun uu ku helay 30 jir ayay u qorantahay amarka Ilaahay inuu 90 jir ku dhinto. 60 sanana bukaan socdo ahaa, marba meela laga hayay. Marka adduunkan goorna laga qaadaayo ma naqaano, goorku Ilaahayna dalbadaana laga qaadi doonaa dhammaanteen. Marka ducadaada badso, Ilaahay bari wixii kaa dhiman, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, Ilaahay inuu kuu sahlo kuu saqiro, intii Islaamana Ilaahay uu sahlo uu saqiro. Kulli waad ogtahay hamiyaa la wada leeyahay. Qofka xataa ogeyn meelo wax ka bilaabo hamiyuu leeyahay. Marka isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan, si fiican naftaada u qorshee. Maanta haddaad yar tahay oo waqtiga kuu heelinaayo berri si la noqon doono ma ogid. Anigu maanta waxaan kuu sheegay inaan si qaasi idinla shaqeeyo iyo si gaara. Waxaa dhici karta maalin inaan saan oo kale riboodo. Riisanka aan si qaasi u shaqeyn doonin oo maaragtay ama si guud un aan u shaqeyn doono si qaasi aan u shaqeyneynin. Waxaan waa shaqo naftaada iga soo qaad. Maanta haddaad meel ka shaqeyso, shaqadaas waa ka tegi kartaa. Shaqo kaleed ku bedela kartaa. Cimrigaagu hadduu roonaada, shaqada oo dhan baaba iska deyn kartaa. Shaqada waa ka maarmi kartaa. Soo igu qiyaas anigaba naftaada oo kale. Marka intay maanta shaqada jirto, ka faa'iideyso. Anigu kuma lihi maanta ii berri waa joojinaa, laakiin anytime ii joogsa kartaa. Aaladaaba joogsa kartaba. Meeshaana ka xiriireynaaba joogsa karaba. Naftiyaa loo imaan karaa, xaqiyaa soo daahiri karo. Maanta haddii teedi gasho, shaqa dambe ma jirto. Marka Soomaali waxay ku mahmahday miro farax ku jiro, miro geed ku yaala looma daadiyo. Maalinba maalin hadday kuu amaahato oo tiraasuk berriyaa isdabiibi doonta maalinta dambe, waxaa laga yaabaa inaad weydo meelaad ka marto isla tacaalka adiga kuu diyaarsan ama aad jeclaa lahayd. Taas waaye gabdhihii aan la shaqeeyey waxay u ogyihiin inta yare ayaga ka hadlayaan unbay ku kala duwan tahay barnaamijka. Inta markaan joogo talooyinka aan ku siinayaan meesha private-kaana kugu siina. Inta markaan joogo nafaqooyinka aan kugu siinayaan private-kana kugu siina. Same way. Waayo waxaan rabaa haddii maanta xataa xaqi igu yimaado in fiidiyooyadii qofkaan jizaar ahayn, qofkii jizaarada Ilaahay unbaa qancin karo, laakiin qofkan jizaar ahayn inuu noo duceeyo oo hadduu channelku sii taagnaado oy aaladana amar ku dhicin. YouTube-ka naftirkiisa qolaa laga sii kareystay, caawa hadday isdagaalaan annaga dhan banaankaanahay ogow. Soo ma ogid YouTube-ka qolow ka sii kareystay, qolo kala iskale derbiga. Waxaan waa calaaqaad, dhowrkiisanaba mar bay cusboonaysiiyaan, waa guri kiraah oo kale. YouTube-ka ragga iska lehee kamera maalo, ayaguba fiiyay ku leeyihiin waxay dadka meesha ka soo dooneen. So waa la isku sii kornoolya, waa gacan labaad. Marka qoladii lahee derbiga, hadday soo baxdo qolo YouTube-ka ka sii magac dheer ee lacag badan siin doonto, qolada YouTube-ka la yiraahdo magaca hadda meesha aan ku fadhino, waxaa laga yaabaa in hal habeen hawada laga qaado. Marka taa ku talagal, taas waa idin leeyahay. Miro fara ku jiro, miro geed ku yaalo, looma daadiyo. Waxaad adiga taqaano waxay ku dhaanta maleh. Haddaad maanta taqaano habka layskula tacaalo iyo cuntooyinka u fiican caafimaadkaaga, haddii maaragtay 100 program ee adduunka ka jirtay hal mar hawada laga qariyo, gurigaagii aqoonti taalaa. Marka taas waa idin leeyahay. Waxaad barato waxtarkiisa meel dhigo. Adiga unbay beritoola kuu iftiimaysaa, insha Allah. Sidoo kale wax ka bara jirkaaga waa jir nool.
haddaadan qaladaadka ka deynin wuu xanuunsanayaa. Xanuunkana ma rabno. Waxay dadku hadda lacag badan ugu raadinayaan caafimaadkooda. Xanuunaa jiro, xagga macaanka ka jiro, xagga subagga ka jiro, xagga murqaha ka jiro, xagga dareenka ka jiro, xagga caadada ka jiro iyo hormoonka ka jiro, wax walba. Marka wixiyaa waxaad rabtaa gudahaagiyaad nadiifinaysaa markaad ilaahay idinkiisa nafaqo gadanayso oo sidii ubixi iswaraabinayso, gudihiyaa nadiifinaysaa. Maanta haddii guri lagu siiyo oo guriga wax dhex yaalaba ayna jirin, gurigi inaad nadiifido, gurigi inaad cadaydo, gurigi inaad sharaxdo, unbaad guri ka dhagtay ood ku noolaan kartaa. Marka nafaqada la gadanayo oo lacag yari lacag badanba laga bixinayo, waxaad nadiifinaysaa gurigaagii hoose hadduu ilaahay kula garab galo. Micnaha aa fahmaysid ood aaladda u dhex wareegaysid ood nafaqo u raadinaysid oo wax waxtar le u raadinaysid oo ciladii jirta xal iyo dabiib aad u raadinaysid, gudahaagaad u raadinaysaa. Marka allaah kula garab galo, ducayso, waxaan la cunaa, waxaan la cabaa, anigu waxaan kasii jeclaa inaad wax barato. Waayo markaa wax barato waa sidii hanti ay macaan, hoy lagaama yiraahdo. Maanta haddaad aqoon ku haysatid adduunka daraftiisa, wixii aad baratay unbaad raadsataa, sooma. Marka waxbarashada waa wax wanaagsan. Dabiibka marka saa u fahan, inaad wax baranayso u fahan, ilaahay idankiisa haddii awooddaada tahayna inayna cidu kaa hor joogin ood anytime xal raasa kartid, ilaa waxa lagu tilmaama waa wax dhulka ka soo baxay, waxtarna loogu heshay. Anigana waxaan u qaatay go'aanka isbeddelka in waqti aanu helo dadkan horey ula shaqeeyay, ilaahay idankiisa inaan waqti u helo gabadha hadda jeclaysata in lala shaqeeyo, inaan waqti u helo danta iyo qoyskaba, nafaqooyin badan aan idiin soo geliyo insha allah channelka, oo videoyada ay noqoto video laga duceeyo, waayo meesha tala leh kama baxdo, tusaale leh kama baxo. Ducana waa rabnaa inay baxdo, dadka nala joogaaba ducadii rabaan, annagaba kow ka nahay. Marka soo duceeya, isla tacaalka wadaana ka soo qaada, wax kuu dano oo kuu daruuriya ka soo qaad wax adiga aad u baahantahay. Waa noloshaadii, waxaad cunaysay, waxaad cabaysay waay. Marka waxaad cunaysay, waxaad cabaysay, hadday qaldanaayeen wax lagu bedasho oo wanaagsan, inaad barato ood raadsato, isku day. Way dunida daafaheeda dadka joogaba saasay xal u raadinayaan, maahayna keligaa lagugu dirqinaayo. Waxaan wanaagsanayna isku duduwo lagu leeyahay, dadka kaleba waa raadinaa. Waayo waxay rabaan inay quruxdu ka baabi'in, hormoonku ka baabi'in, wadka waa loo siman yahay, laakiin in nolosha kwalitigeeda lagu noolaado. Siday gabdhaha kale waxay iskugu duduudeen aad adinkuna xaqu leediinuun, annaguna xaqu leenahay. Micnuhu waa maxay? Waayo biyaha qudaarta loola dhigaa, waayo badarka nafaqada loogu qasaa, waayo cuntada on time loo cunaa, sabab sorry why I keep saying why I don't know, sababa saasi saasi saas loo sameynaa. Waayo waxaa la ogaaday cunto walba inay waxtar leedahay, inay nafaqo leedahay, inay u fiican tahay caafimaadkaaga, naftaaduna inaynan cimri degdegaynin markaad noocyada waxu cunto ood waxu cabtay insha allah. Soo dabcan way jirtaa cunno aanan gadan karaynin iyo xoogaa yara expensive ama nagu qaaliya, iyo cunno runtii annagaan micnaheeda fahamsanayne aan 10 jeer gadan karno. Markaa barashada wadid, waxna hayasin, waxna haboodin, waxaan waa qaali haddii lagu yiraa haboodin, dhib ma laha haddaad maanta gada karin, biriyaa laga yaaba inaad gadan karayso. Tabaabushaysiyaa rabtaa, dhaqaalaad rabtaa, waxaad fahantaad rabtaa. Meeshaan waxaa jooga kumanaan gabdhaa oo maalintii ila soo xiriirayeen aanan shaqo haynin, dhowr marna waa iga maqasheen kelmaddaas. Maantana dad shaqaysta oo wax allaale wixii ishooda qabato gadan karaayo, umaanta aynan waxay gataan ayna dhib ku haynin, laakiin shalay markii loo tilmaamo nafaqo yar ma awoodi karin, waayo wax biilkii ka baxsanay ahayd. Laakiin maanta alxamdulillah way awoodi karaan, welina waxay ku raad joogaan inay wixii dhaqaaleeyaan, inay meelo ku shushubtaan, inay qiyaas ku cunaan, inay sii kala bartaan. Maaha waa shaqaysaa, taasi dabiib uma baahni maaha. Dabiibka hadduu wax yaroo cunaa kuu tilmaamayo,
dadka waa isku mid soomaali maasha allah milyaneer aan dhihi karaa meesha fadhiyo waxaa fadhiya soomaali qowtulyoonkooda maanta ilaahay baa og xeryaha qaxootiga dad ku jiro aa meesha fadhiyo dad gacantoodu marantahayna way fadhiyaan dad maasha allah loo shaqeeyana meeshan way fadhiyaan isku siyaana wax loo baranaya ogow haddaad iska dhaadhiciso maba awoodi kare maxaan meesha kasii fadhiyaa deen adaa naftaada sii durijiyo cid la dhigay laga yaaba inaad waxa aad arkaysaba aad maalin walba shay gadato maalinta dambena adoo qaniyay wax walba kuu yaalaan aad is aragto marka tale waxaa la yiri adaa ku noole kuguma noolo tale waa tii ilaahay xalkeen haddaad xanuunsatay xalkeen haddii aad caafimaad qabto oo aad ka foljignaanayso berri waxaa la yiri qof wixii ku dhacay walaalkaa adna wuu kuu soo socdaa maanta haddaadan cunnadaada bedelin dibri markuu nabar kugu dhagan yahay waxma bedeli kartid maanta hormoonkaaga hadduu kuu fiican yahay waa jaanis waa fursad ka faa'iideyso qaas ahaan haddaad xaas tahay aan ilmahana lagugu qalin hoosta aad ka dhasho dhal intuu ilaahay ku siinayo way berri waxaa laga yaabaa inaad lacaga fara badan ku raadisid dhakhaatiirta ka caawisa dhanka uurqaadista dadka ilaahay baa uurka bixiyey raadso badar fiican ee waxtar kuule adiga maanta iyo qoyskaaga iyo berri maanta markaad taqaana badarada nafaqada badan leh berri waa raadso kartaa laakiin haddaadan aqooni waxba ma raadi kartid marka marka lagu adeegaayo badarkaana fiican waxaana fiican aan anigu ku leeyahay oon taladii aan ku siinaa tale waa tii ilaahee waxaan kala jeedaa inaad wax la cuno ka dhigato hadday tahay wax qudaara oo fruuda inaad wax la cabo ka dhigato inaa micnihii fahanto kulle cunno waa loo baahan yahay laba jooraba cunno lagu dhargaa la rabaa cunno dheeflaa la rabaa vitaminsan mineral leh cunno afkay cunno ka wadataa waa sida dawo afka dawo uga wadataa dawooyinka qaar waa dareen kelyahay dhameeyaan beerkay dhameeyaan dawooyinka qaarkoodna 10 kala nooca haddaad qaadato jirkaaga wuxuu usii baahan yahay moo wax badan usii baahan yahay marka wuxuu waa micno haddaan wixii fahano oon understandingkeedi la imaano oo wixii fahano insha allah is gonna be okay khayr badan iyo farxad badana ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen waa idin soo dhaweeyaa maanta iyo maalin walba gabadhii aan siiyey videogan oo habar dhageysa aan dhahoy habar micnaha saa u fahan gabadhii iyada ka heshay youtube ee dhageysatoy habar micnaha saa u fahan haddaad soo dhageysata videoga oon markaad ila soo xiriirto aan kuu soo laba celiyo habar waxaan kuu soo raadiyeyba videogii dheeraa ee loogu talagalay gabadhii mustaqbalka kuu baahneed aan soo dhageystay waa ku qanacsanaa inaad ila shaqeydo saaxiibadana aan ka mid noqdo idheh sanadka 2021 insha allah qiimaha laygu ballansada bartiisuu taagnaanaya inaan bedelno oo maaragtay xoogaa kor loo qaadaa lagu rajo weynaa laakiin ciladii coronavirus weli waa jirtaa saas awgeedna saaxiibadii aan jeclaayo bartiisi uu taagnaayo idiin taagnaan doonaa dabadeed wax la noqon doona ma aqaano laakiin mustaqbalka waxaa dhici karto inuu isbedelo laakiin sanadka 2021 waa halkiisuu taagnaan doonaa intaas haddaad ku timaado oon kula shaqeeya alxamdulilah khayr badan iyo farxadaan ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan wixii ugu soo kordho dhan waa idinla sheer garayn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo haddee adduunya waa taasaa waa loo siman yahay qof walba waxaa loo tilmaamaa wax roon qofkaana heli karin oo fadlan sabar waxaan aqaanaa dad badan oo soomaaliya joogo ama adduunweynaha kale dhinac ka joogo oo nafaqooyinka aan tilmaamo aan agtooda laga helin oo inta loo gado loo diro marka sabar lahow degdegiina kugu jirin insha allah waa jeclaan lahaa qof walba inaan guuno wareysto haddii uu ka maarmay nafaqa nafaqayntana aan dhaho okay allah kula garab galo kheyrkaaga hadday weli ciladii taagan tahayna aan ku dhaho habar yar macaan dhib ma lehe sabar mar unbay nafaqada kusoo gaari doontaa saas xaalka u ugu amuurta kheyr allaha ka dhigo dhammaanteenba allah nooga dhigo jecaleyska mareebe dhirta waxtarka le gabdho bartaan idin dhihi lahaa daawooyinka dhirta waxtarka laga sameeyeyne baraan idin dhihi lahaa haddii aadan qarash haysanine shaqeyse ee wax meel dhigaan ku dhihi lahaa waayo adigoo xanuunsan ama adigoo weli sidii u qalbi kacsan qarashna aanan heli karin aad isku nafaqeyso waa dhib
wax walbana hadda waa wax la gadaayo, laga gadaya qof muslina iyo qof islaama, ama laga gadaya wadamo kaleba. Waxana waxaad ugu xilatay waxtar, nafaqo kasta waxaad ugu talagashay inuu ilaahay kugu bogsiiyo. Waa dhir laga sameeyey, dawo laga sameeyey dhir. Dhirtina waxaa laga yaabaa qaarkood inaan laga soo gurin beerahaas oo kale oo si special loo sameeyey. Marka saas waxaa lagaa rabaa markaad dawo wanaagsan gadatid, isla tacaal wanaagsan, inaad cunno wanaagsanna u qaadato, dawadiina qarashka kaa galay inuu meel kaaga soo baxo. Waxaan waa micno, micnaha fahan, waxaa fahantaa amuurta qeyr Allaha kaaga dhigee. Haddaa xaastahay adiga iyo suujkaaga isla tacaalina u baahan tihiin. Boqolaal maraan waxaan arkay gabar iyadii isla tacaashay, laakiin suujkii nafaqo badan ay ka dhimanta. Hadhowna suujkii marxaladiisii inay daciif tahay ama howlihiisa iyadina ay okay tahay, ama suujkii oo okay ah gabadhii oo waxeedii daciif yihiin. Marka labada qofoodoo isku xaaska awlaada Ilaahay baa bixiyo, waa iga talo wada hadla wada tashta. Haddaad isjeceshihiin, isku kalsoontihiin, isla tacaalkuna waa idiin siman yahay ogow, qofka hooseeyana xaq waxa uu u leeyahay in kor loo soo qaado. Haddaad isla wada hooseysaan, ila briisi baastaan cunaaye inaad labadiinaba kor isku soo qaadaan. Laakiin dantina waan leenahay, dadaalkiina ma awoodno ama ma rabno inaan isku howlgelino, way idinka daba imaan doontaa mustaqbalka. Waayo haddaanan amarka Ilaahay isbeddel khayra kor alla ka imaanin, uurqaadistii way adkaanaysaa, markaasna waa marka lays arkaayo. Markay 5 sano khasaarto, 6 sano khasaarto, 7 sano khasaarto, awlaadda Ilaahay baa bixiyee, caafimaadkiinina uu yaro damage yahay, dabcan waa lays arkaa. Ilaahow maad lacag fiican oo boqolaalo kunana haysatiin, waayo dantii hoosea la diiday iyo in laga tanasulo cunno Soomaali iyo noloshii distresska ahayd. Marka gabdheheena isdiyaarinaya, waxaan idin dhihi lahaa si sinaana u wada duceysta adinkii suujkiina, sidoo kalena si sinaana isku wada nafaqeeya, micnahana fahma. Definitely hal qof haduu okay yahay qofka kale okay ahayn, reerka arrinkiisa waa isla wada baaqana. Inaad okay tihiin, Ilaahayna okayda idin saaro unbaaba wax lagu heli karaa. Maanta nafaqada adduunka aaladaa laga gataa. Dabcan dukaamada xaafadana waa ka soo gadan kartaa, hadduu dukaamada idiin dhow yihiin superfood store la dhaho, ama cuntooyinka superka ahaayo, amaba kuwa caadiga freshka ahaayo. Hase yeeshee waxyaabaha qalalan iyo fitamiinaadka wanaagsan aaladaa laga gataa. Inta hadda la galay lockdownka ama xanuunkan dilaacay viruskan coronavirus, millions of dad download ku sameeyeen ababka wax laga dhex dalbado, sida Amazonka oo kale iyo abab kale wax laga dalbado aalada ah. Horumarka la gaaray ka mid tahay waddankaaga, dabcan haddii uu Amazonka ka shaqeeyo, iska dalbo, waayo waxaa laga yaabaa dukaamada xataa localka in lagu soo rogo hal xiro ilaa viruskii dhammaan waayey. Marka Allah kuu kaalmeeyo, walwalka nafta ka canaano, walwal laba jooro wax ma keenayo. Annaga dad wax fahmaanahay, ibni aadan Ilaahay naga dhigay, xisaan haysana, aqli haysana, xasuusaan haysana. Marka xayawaanka waxaa uga duwanahayba waa garaadka iyo garashadu Ilaahay na siiyey, iyo sida Ilaahay arrinkeena u aqoole. Marka maadaama aan maskax haysano, waxaa laga yaabaa inaan wareerno, inaan isla hadalno, inaan isku buuqno, inaan wax dhararno, waayo maskaxdaadiyaa shaqeynaysa. Qof ibni aadanaa taa maskaxdaa ka shaqeysiineysaa. Marka xiski Ilaahay ku siiyey, maskaxdi Ilaahay ku siiyey baa dib kuugu soo noqon karto oo adigii dhibaato kugu noqon karto amaba nagu noqon karto. Marka say alxamdulillah, intaas Allah kuugu ekeeyo hadday dhibaato jirto, Allahana kuu fududeeyo hadday dhibaato jirina, say alxamdulillah. Ilaahay inuu ku xifdiyo, Ilaahay inuu na xifdiyo dhammaanteen. Fadlan ka raalli ahow, isbeddelka igu yimid waa wax aan leeyahay mustaqbalka. Howl fududeyn ha u noqoto, walaalaha danayn doono inaan kala shaqeyn doono programkooda, ama aan kala shaqeyn doono dadka isugaaya already ee programka dabiibka soo galayna, say u helaan
علاقات حقيقة كإيمانايو أما وحي سي فائدة يعني حقيقة كإيمانايو إن شاء الله إن شاء الله وقير تاسم بعلاقة وذا نمبر رضي هورو وإيقال سو حريري كرتا حداد ربتدينا برغرام هذا ولا على وجود ابتدي إن شاء الله سيدو كلا حداد أنيقا كان عصب إيقهلي ويدي كوان وإيقهلي كرتا لكن كبر حداتها نيلا ما شقيه فلان فرتين راب فرتين تهريبي سو حواي مغا عاغ ميشا جوك تد إيو أرين كاد سكلا تعالي سيد إينا سي قاسي سي برايفة داد إي ربطو طبعا قفقا سوا قفو كوفي لناو واي چانالك إي هوشة تالو هدو چانالك كوفو فلاني هاي الحمد لله وغو وحلس كوكا ددو ما هو واحد أمد الله سيمنت هاي وحاك فائدد الله كو بركي دعيسو أمدن أدعي رقي دمر والو ددالو يا وفل بحور راذنو يا وحو فيحن وحنا فقاوله وح عافمات كيسي قروح ديسي هنان كيس اواناكس المانتا دبعا عمت الصومالي قدها ايه دحل كاليكتا هداد اسلا التعاشو اسنا فقيسان واضح حوب رعستا اما وصاق دي ايه اسكسو صارتا انو مركا رجينينو انو جركينو اسنا ضيفيو سيدي اللي قربيني دي انيجين او اشاقيو هدو تن الهي بابيحيه جير شقينايو ايه وحدلو اما عافمات كوداشا داشو دو مركا فكرة ده ارورسو ان شاء الله aniga gaar iyo gooni hadda ii rabtid fadlan ugu waa gaar iyo gooni waa wax private waana wax balan u baahan iyo inaan xilli gooni kula fariisto oo kula hadlo adna aad ii waranta oo tiramaamoy saas iyo saas iyo saas iyo saas wax iga yihiin dabadeedna wax la isku ka duduwayo waa sida iskula tacaale talo tusaale nafaqo insha Allah فلنقول وحالي طبعاً كي سنو عمري بحال سنو أيا لو باهن يهي وإسلا تعالى مركا هبر وح أو لببري لعنعنا يلا جوجينا ماها هداد كعاجستو دين عاديق ونبا إسقساري جيركونا واجرنول وحاسيسا وفوق سنايا إسلا قوحاد عاديق وباهن تهي عاديق باب وباهن محاقف كلاسيسا مركا وحي وفوق سد جيركي راب مركو ميل أبارا كدئو دفن الحريض ما فريستو دور مر مركو دولك بيها اللقو اي حريض دولك فريستا سو قبلها قارب حيدان هبر اللي حبلو ذا اسلا تعالى يا محاجر اسبدل ولي ما اركي فلا سفع عنو دقيسة هذا الكان طبان كي سنو عمري قاقابة هال سنة دربتا اللي حبلو ذا مركا ودي استيل وحا قادما اللي حبلو ذا وكلا ولي قادما مركا سدنجر هداتا سدح سنة دربتا وان حكد لهين وتنفقينيس وحي كدن بي ايا سيدي دولكي حريادة كفريستا من سدح سنة وحي كدن بي ايو جيركا كبعين باللعبة حد دي الهي كوفوضو دايو وتضغب لو سيديد بلود مركا اسنفقينيس او جيركا سوعي لي اقبار وناكسن دين واكو كاسا الحمد لله الهي باكو سور تقليو نفق درد هذا ميل دير ميجرين مركا تضغب لو سيديد بلو اسود وديبو لك جيركا سيفي عنا وشقينا لكن هداي دعذا كورن جيركا هادو اومنها اود وليبا ماينسي تهي بابي اواسي دافت زيرو واسي قراحذي وحي جيركا سوغلو جيركا فوق سناي وحي جيركا سوغلو جيركا فوق سناي وحالغا يابا انا ديابتو ترى انيقا وين دالي هداي جيركا ساو اومنا وحالي رمانو والبو حالغا ربا سدح لي تر وقيانة عانا للشاح لي مرق لي بيا لي إنا عبتو صدن كي سنو صونا ولاد مانو والبوم سدح لي تر عب جرت حتى مركا قان قارت هدي لغا قبل الله بالله ساي شاني تبنا كو قان قارت from 15 شاني تبن جر سدح مع عب جرت سدح لي تر وبيا مانو والبي ومي دامين سوا اومن ما قلنا فقاي جرك هذا كم مقن وروح هذا كم مقن ومقارك هذا كم مقن ومرق هذا كم مقن والنيرف هذا كم مقن واللي بلده هرمون هذا كم مقن وآمن دتك أدونكم حيو أردن دنتو ذا إثنفقين توا دنت هذا إلهي إذن كي سمرها تقدن يسيد يمرق هذا عبي يسيد يملاي قد عون يسيد يدو ذا لقي يسيد وحادو عمت إناد نورتو تلا ذا أنو حادو لقي سنيسا تلواتي إلهي إناد دي رقلين كهشو ودمعنوه كل دعوه محيدتك بسكولات تعالى دانتو ذا
guri walba waxa waa xiran yahay, wuxuu u xiran yahay ma taqaanid. Guriba dhibaato iyo muran iyo buuq iyo isqaqabsi ku xiran, gurina farxad iyo raaxo ku xiran yahay. Guriyana khayr Allah la xiro, Allah la furo, Allah ku kaalmee, Allah noo kaalmee. Fadlan ka raali oo qaybta shaqada qofka u huray dantiisa iyo qarashkiisa iyo nafaqo inuu gato ayaa loogu talagalay. Waa qayb private Soomaali iyo dadaan ahaynba waa la shaqeeya qofkii balanta dhigan karo. Videoga marka insha Allah waxaan ugu soo celinayaa gabar walba u leeyahay habar yar kasoo fiirsa YouTube-ka inay gabadho qanacsan soo laba noqotay tiraa habar yar ready aanahay ila shaqee. Danteeda waa u soo jeestay, wax walba qaadatana mama diyaar aan u ahay. Ugu waa saad u bilowday, haddii Ilaahay ilmo ku siiyo weli waa isnafaqeyne. Haddaad ilmo kala dhasho weli waa isnafaqeyne. Haddaad garoobtahay, haddaad gabar tahay, haddaad qof weyn tahay, haddaad qof yar tahay, wixii kugu habboon insha Allah anna inaan ku adeegaan isku dayaa Ilaahay idinkiisa. Cafi caafimaad waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.